bahasan oo faraha laga dhaqanay hadii noo keenteen mahada idin ka hayna faraha ka oo noo keenteen farxada idin ku hayna ilaahay mahadiis geedan farxada idin ku hayna waa buuaysinay labadan bari suuqa daamarna waxa lagu leeyahay dadka afka u xirin adiga afkaad maxaa dabool maxaa u xiriya maxaa u xiran dadka ma haysan ma gada karna farxada idin ka hayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi halka dibiga ay soo gaartay waayaal waa mahadsantihiin.